ayaan iyo banaynta baakinka saanka waxaanu wadnaa shaqadan waxaanu ka soo bilownay aaggaa safa waxaanu wadnaa laamiga baan waxaanu wadnaa baakinkii laamiga aan loo soo dhaafi karin baanu calaamadinaynaa baakinka waxaa loo jirayaa labaatan kaamitir waxaa iska leh laamiga cidday kadha iyo cid kusoo durka ka dhaatoona ma jirto shaqadaana waxaanu jecelnahay inaanu gaadsiino ilaa iyo marakan waxaa noogu qorshaysan tahay inaanu geysano aeroboorka jeneraal maxamed abshir oo baakinkiisa laamiyada aanu sidaa isugu sii banayno dadka iyo bulshada waxaan ugu baaqaynaa ilaalinta laamiga kan iyo baakinkiisa ujeedka laga leeyahay baakinkani waxay tahay waxaan dareemaynaa in uu laamigu u baahan yahay reseef lagu fidsan karo hadhow waayo waqtiga maanta aanu joogna gaadiidka la wataa ma noqon doono mid beri sii jira oo nooc laga gudbay ayuu noqon doonaa gaadiidka imaan doonana ma hayno waddooyinkiisii loogu talagalay waddadaanina waa waddada isku xidha gobollada soomaaliya oo dhan bay isku xidhaa mas-uul ka tahay sidaa awadeed waxaanu dareensannay oo aanu istusnay inay waddada tani ay u baahan tahay in 20 mitir dhinac walbaba laamiga la banneeyo si mustaqbilka iyo haddii dhaqaale labadaba loo helaba ay u noqoto mid dhowr sad noqon karta insha allah biidni illahi alkariim waxaanu maanta ka duulaynaa maaha wixii beri ahaa waxaanu ka duulaynaa waa wixii mustaqbilka fog ah shacabka sharafta leh waxaan ugu baaqaynaa dareenka iyagu noocaa inuu yahay iyaguna inay dareenkaa nala qaataaniin inay ilaaliyaanin waddooyinka iyo badqabkooda waanu shacabkana ugu baaqaynaa shaqadaani joogsan mayso ilaa iyo jeneraal ayraborka jeneraal maxamed abshir insha allah biidni illahi alkariim intaas waxaanu jecelnahay bal facebook kan inaanu gaarsiino intaa markaa kabacdina waddadan laftigeedu baakinkan la sameeyey uu noqon doono bayska toonbaleennada la samaynayo iyaga laftigooda kuwii uu kusoo dhici lahaayeen inay noqoto oo ay kasoo noqo looga qabto waddooyinka insha allah biidni illahi alkariim shaqadaani saasay tahay ayaantaana saasay ku socotay ujeedka laga leeyahay laamiga kan iyo baakinka la samaynaya la banaynayaana inay midda noocaddaasi tahay qofka dhulka leh oo haatan dhulkiisa iyagu wax ka go-een annagu dhul ka qaadan mayno cid kalena laga siin maaye waa dhulkii baankinka laamiga iyo kaydka u ahaa waa dhulka isaga mustaqbalkiisa iyo ganacsigiisa uu ku gelayey qof walbana waxaanu rabnaa sida noocaddaasa inay tahay inuu waajibaadka ka saaran uu fushado oo ilaashado annagu shaqadaanaan fulinaynaa qaabkaan u fulinayna iyo ujeedada ka damaysana waa noocaa shacabkan waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaaniin badqabka waddooyinkooda iyo kaydkoodaba oo aan cidina aysa kusoo durkin waxaa reeban in lagu soo durko waxaa reeban in laga sameeyo dhismayaal waxaa reeban nimayu asad iyo hanti dambe iska gelin insha allah biidnillahi alkariim shaqada tanida saasay tahay waana soconaysaa shaqada tan ilaa iyo laga gaari doono ayraborka jeneraal maxamed abshir waa arrin dhammaan golaha deegaanka iyo guddiga fulinta degmadu ay go-aansadeen shaqadaana ugu horreysay 2021 January inay qabsoonto ujeedadeedu iyo qorshaheeduna noo ahaa saasaanu haddeer u wadnaa iyada baanu fulinaynaa shacabkana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan iyaga laftigoodu ay nala hayaaniin saxaafaddana waa salaamaynaa arrintanina oo barnaamijka kan laftigiisuna wuxuu salka ku hayaa siyaasadda dowladda puntland hoggaankeeda iyo wasaaradaheedu mas-uulka uga ahay ay arrinta tani ay wadaaniin oo horumarinta iyo kaabayaasha laftigeeda dhaqaalaha lagu hagaajinaya bay ka mid tahay insha allah biidnillahi alkariim annaguna siyaasadda dowladda ta golaha deegaanka iyo midda mas-uuliyada ee deegaanka naga saaran ayaanu fulinaynaa sidaas iyo ilaalin wanaagsan iyo wada shaqayn baanu shacabka ugu baaqaynaa.